الحمد لله رب العالمين الصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين هالشيخ نوصي كتابك اول كيسه دتكن دينت. barashadeeda doonayee dalabatul cilmiga ahe saddex qaybood inay u kala baxayaan deedna saddexdaa qaybood qeybka koobaad inaad ka mid noqoto ayuu kugula dardaarmay oo labada qaybood ee kale aadan ka mid noqonin hadaba hadday sidaa tahay qaybtaa koobaadi waxa weeye dadka barashada ay cilmiga baranayaan qasadka ay ga qasadsan yihiin uu yahay hidaayo iyo inay ku hanuunaan deedna kol haddii aada hidaayo doon tahay hidaayadu waxay leedahay buu yidhi bidaayo iyo nihaayo daahir iyo baadin bay leedahay bidaayadii iyadoon la dul joogsanin nihaayada in la gaadhayo suurtagal ma aha daahirkii isagoon in ladl isagoon la dul joogsanin in baadinkii loo dhacdhacaayo suurogal ma aha hadday sidaa tahay dee bal ibar oo nafteyda ku tajribeeye ee ilan wuxuu ku yidhi adigu bal horta is-tajribee oo haddii aada iska hesho adigooo daahirkii kuu macaanaaday bidaayadii ku macaanaatay dee nihaayadii abhadanka u hanqaltaag deedna taasuu inoo wadayo wuxuu yidhi fa in qulta haddaad tidhaahdo fama bidaayat alhidaaya hidaayada bilowgeeduu muxuu yahay li ujariba bihaa nafsii si aa naftayga ugu tajribeeyo faclam ogow ana bidaayatahaa hidaayada bilowgeedu daahiratu taqwaa waa taqwada daahirkeeda waa nihaayatahaa nihaayadeeduuna baatinatu taqwaa weeye falaa caaqibata ilaa bitaqwaa walaa hadiya ilaa lilmutaqiin walaa hudan ilaa lilmutaqiin wuxuu yidhi bidaayada maxay tahay si aan nafteyda ugu tajribeeya haddaa tidhi oo balan isku daye ii sheeg bidaayada bidaayadu waa taqwada daahirkeeda buush baadinkeeduuna nihaayada weeye taqwada baadinkeedu waa nihaayada marka waxa weeye caqiba iyo ghaniimo la heli maayo haddii aan taqwo la helin hudo iyo la heli maayo hanuun iyo rashaad mutaqiinta mooye cid kale oo hudan lilmutaqiin unbuu ilaahay meesha marka waxaa lagu hayaay waa taqwo uun taqwo daahirkeed iyo baadinkeed weye وضد كهداية هلا يا يعني وضد كتقوى ذلية بداية هداية دنا وتقوى ظاهر كذا نهاية هداية دنا وتقوى بعض كذا ضد كتقوى هلا يا يعني وضد كمتقين تا وإلى هي ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين متقين تا وإلى تلمامي عيد الدين والتقوى عبارة تقوى محال ليلة تقوى ذو عبارة عن امتثال أوامر الله تعالى واجتناب نواهيه حتى تقوى ليلة هذا أوامر تيلاها يقدر كذا إيا النواهي ذا كتقد ذا وحيء هاي أمري أولا مادو خرابي oo laga reebtoomo wixii uu ilaahay kuu diiday ood dayso iyo wixii uu ilaahay ku diray ood la timaado weeye taqwadu fahumaa qismaan kolka labadaasi waa labo qaybood imtihaalul awaamirna waa qayb ijtinaabu nawaahina waa qayb وها انا اشير عليك انا كو اشارة بجمل جملوين ومختصرة كومان من ظاهر علم التقوى علم التقوى ظاهر كيسا في القسمين جميعا لبابا قيبات او هدي امتثال الاوامر تهينا ان ظاهر كي كميدا بان كوشيك. هدي اجتناب النواهي تهينا ان ظاهر كي كميدا بان كوشيك. adigu naftaada ku eeg intaa haddaad aragta iyadoo macaansanayso oo intaasi u dhadhantay inta kale sii laac oo sii raadso laakiin intiiba haddaad ku kari weydo daxageed u sii wadi wa ulxiqu waxaa kaloon haleeshiin qisman haalithan qayb kaloo saddexaad ليصير هذا الكتاب سوى كتاب كان يقولنا جامعا مت كل من او أيوه مغنيا ديقيا وكتبتي كلابا عن باهنين والله المستعان حيث لا بقى يبدو أنكو شيء ظاهر كذا ومن امتثال الأوامر يهي من اجتناب النواهية وحكّلون لون يا قسم الصدحات qismigaa saddexaadii waxa weeye adaabu suxub ah dadla dhaqanka qaabkiisa kolka kitaabkii jaamic buu noqonayaa ruuxiisa ku filaado oo kutubtii kaleba kaga filaada oo maxaa yeelay khaaliqiyo makhluuqaadka mid walba sidaad ula dhaqmi lahayd kolkuu kuu sheego dee wuu kugu filaaday wixii kaleed u baahataay وحوي واسق بطسيقون لكن وحكو في لنبكوشي إلى هيبان القرقار أن ودي سنة النبي والله المستعان القسم الأول في الطاعة مركز الصدح ذاك قيبات بوكا بيّن قسم الكوباد وامتثال المأمورات قسم الله بادنا وحوية اجتناب المنهيات قسم الصدحات نوحوية aadaabu suxba ummadda sidaad ula dhaqmi lahayd saddexdaa qaybood wey qeybtii koobaad waxaweeye waa adaacaad iclamagoo buu yidhi ana awaamir allaahi tacaala ilaahay waxyaaluhu dadka amray faraa-iduu wa nawaafiluu labadaa inay yihiin waxaad ogaataa buu yidhi ruuxow أما رضا إلهي بحيي أَدَّتْكَ أو أدري والابا نوع ونوع فرائضة هي إيه نوع نوافل آه لابدها النوع فالفرض رأس المال فَرَضْكُ كوى رأس المال كي وهو أصل التجارة والتجارة ذا أصل كذي وبه تحصل النجاة isagaasaa nabadgelyadu ay ku xasilaysaa wa naflu hu waaribxu nafliguna waa faa-iidadii webihilfawsu fi darajaad isagaa darajooyinka lagu gaadhayaa guusha darajooyinka lagu guuleysan waxaa lagu heliy waa nawaafisha wuxuu yidhi awaamirtii labay noqotay oo faraa-id iyo nawaafil bay noqotay faradku waa re-sul maalka ganacsiga tijaaradan aada ilaahay la tijaaraysanayso aasaaska iyo meesha aada ku bilaabaysa iyo lafaha koobaaday waa faraa-isha faraa-ishaa kolkuu ruuxu helo nabadgeliyuu helay oo muxuu ka nabadgalay mahaaligtii iyo inuu halaagsamo uu nrnaar galo ayuu ka nabadgalay nawaafishuna waxaa weeye waa ribixii iyo faa-iidadii reer sumaaliya ribix bay kala yihiin isagana darajaadkaa lagu gaarhaayo maraatibta saree arrintaa waxaa markhaatigeeda ah qaala sala allahu calayhi wasalam rasuulkaa yidhi yaquulu ullaahu ilaahaybaa wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala maa taqaraba ilaya aniga iiguma soo dhowaadaan almutaqaribuuna kuwa iisoo dhowaanayahay bimidli adaa-i ma iftaradtu calayhim wixii aan ku faradyeeray gudashadiisa wax la mid ah taasi waa faraa-ishiya walaayasaalu lcabdu addoonku ka suuli maaya yataqarabu ilaya inuu ii soo dhawaado oo binawaafili sunayaalka uu iigu soo dhowaado xataa uxibahu ilaa aan jeclaado faidaa axbabtuhu kolkaan jeclaadaan kuntu noqonayaa samcahu aladii yasmacu bihi maqalka uu wax ku maqlayi iyo wa basarahu aladii yubsiru bihi aragga uu wax ku arkayi iyo wa lisaanahu ladii yandiqu bihi carabka uu ku hadlayo iyo wayadahu latii yabdishu bihaa gacanta uu wax ku qabanayo wa rijlahu latii yamshi bihaa lugta uu ku soconayo ayaan u noqonayaa bush wuxuu yidhi inay ribix iyo raasumaal isu yihiin waxaad ku garanaysaa xadiidkan qudsiga ahee rasuulku sala allahu calayhi wasalam rabbi uu ka warinayo xadiidkaasi waxaa weeye ilaahay baa yidhi aniga addoommadu wixii aan ku farad yeelay gudashadiisa wax lamida igu soo dhowaadaani ma jiro oo ma taqaraba ilaya cabdun bishayin min adaacaati axabba ilaya mima iftaradtuhu calayhi wixii aan ku farad yeelay waxaan ka jeclahayoo addoon iigu soo dhawaan ma jiro deedna kolkii uu faraa-ishii dhinac isaga dhiga haddana nawaafisha inuu igu soo dhawaado addoonkuma daynayo ilaa siduu u wada nawaafisha oo noocyadii cibaadada aan kaba jeclaada buu yidhi rabbi subxaanahu wa tacaala deedna kolkaan jeclaado waxaa noqonayaa maqalka uu wax ku maqlayo aragga uu waxku arkayo carabka uu ku hadlayo gacanta uu wax ku qabsan lugta uu ku socon anigaa noqonaya macnaha midla daalika waa kii ku lahaa sida gacantu ay wax ugu qaban yaan wax ugu qaban oo lugtu ay waxugu qaban baan ugu qaban oo dhegtii iyo maqalkii iyo araggii sidaasoo kaleanu noqonayaah lafdigan lisaankii hinaa lamuuna soconin axaadiidta riwaayadooda oo waazaa-id weeyaan كل وحوي لسانه رواية ظاهرة بخاري أيون اللس لكن رواية كلو أبو مسند كيس وكوشاج أيا ولسانه الذي ينطق به وقلبه الذي يعقل به أي لس عتي أنت الزيادة دي كل كروح السدا صو إلى هيبة أنت جعل ruuxan gacantiisii oo kale lugtiisii oo kale carabkiisii oo kale qalbigiisii oo kale ilaahaybaa de macnaha ilaalinaya xubnihiisii oo dhan maxabadii rabbi mar hadday ku dhacday oo rabbi jeclaaday waa addoon gebigiisaba la ilaashanaya oo ishiisii iyo dhegtiisii iyo qalbigiisii iyo carabkiisii iyo gacantiisii iyo lugtiisii wixiisa oo dhanba xubnihiisa oo dhan ilaahay baa ilaashanaya walanta sila gaadhi maysid buu yidhi ayuhadaalibu hoy daalibkanow ila alqiyaami wa qumitaan biawaamirillaahi tacaalaa ilaahay awaamirtiisa aada u qunto ilaa bi muraaqabati qalbika qalbigaaga ilaalintiisa iyo wa jawaarixika fii laxadaatika ilbidhiqsayadaada iyo wa anfaasika nnaafsiyadaada xiina tusbixu kolkaad waa berisanaysa ilaa xiina tumsii wuxuu yidhi war hadaba nin yahaw awaamirtii ilaahay ood u qumto ma gaadhi kartid si unbaad ku gaadhi kartaa sidaad ku gaadhi kartaay waxaa weeye qalbigaaga iyo xubnahaagaba inaad ilaaliso ood kormeer ku samayso qalbigaaga ood la joogto iyo xubnahaaga ood la joogto oo laxabaadka ku maraya iyo anfaasta ku maraysa ilbidhiqsi kasta oo wakhtigaaga kamid aho ku maraya inaad qalbigaagana la joogto xubnahaagana la joogto markii waagu kuu baryey ead hurdada kasoo baraarugta laga bilaabo ilaa aada ka galabaysanayso ood haddana marka dambe ka seexanayso intaa inaad qalbigaaga iyo xubnahaaga la joogto mooyee awaamirtay ilaahay si aada ku ilaalin kartayo il ma jirto waa inaada isla joogto isla jooggaa unbaad wax ku ilaalin kartaa seen haddaba isula joogaa qaabka aada isula joogi lahayd buu kuu sheegay wuxuu yidhi faclomagow an allaha tacaalaa ilaahay mudalicun mid daalacanaya inuu yahay calaa damiirika qalbigaaga wa mushrifun mid eegaya inuu yahay calaa daahirika wa baadinika daahirkaaga iyo baadinkaagaba wa muxiidun midkoobay inuu yahay bi jamiici laxadaatika ilbiriqsiyadaada oo dhaniyo wakhaaraatika waxa la qalbigaaga wixii kusoo dhacaya iyo wakhudbaatika tallaabooyinkaaga iyo wasaa'iri sakanaatika dhaqdhaqaaqadaada oo dhan iyo xasiladaada iyo wa xarakaatika dhaqdhaqaaqyadaada wa anaka adigu fii mukhaaladatika dadla joogidaada dhexdeeda iyo wa khalawaatika cidla joogidaadaba mutaradidun mid noqnoqon inaa tahay bayna yadayhi ilaahay hortiisa فلا يسكن ما في الملك والملكوت ساكن مد حصل أي ولا يتحرك مد متحرك مد رقاق إلا وجبار السماوات والأرض مطلع عليه عليه السماوات كي يرلل كذا هاب يعلم خائنة العين وما تخفي الصدور يعلم السر وأخفاء وعيد ورهوي ويليهم وحد تام ilaahay inuu qalbigaaga eegayo daahirkaaga iyo baatinkaagaba inuu ilaahay eegayo laxadaadkaagaoo dhan inuu ilaahay koobay iyo khadaraadkaaga waxa lagu xiil biriqsi wixii aad samaynayso qalbigaaga wixii kusoo dhacayo tallaabadaad qaadayso sakanaad iyo xarakaad haddaad dhaqaaq sameynaysa iyo haddaad joogsi sameyneysaba ilaahay wuu ku eegayaa كل كاد دادل جوكتي كل كاد عدل إلهي هرتي سيوم باد نغنقان إسا مال عدل هو جوكتا هسمو ديني نيشرتو هداد كالي قاد تاهاي من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضوا من القول والغيبة haddii aada cidla joogtana ilaahay uu ku eegayaauun haddaad dad la joogtana ilaahay uu ku eegayaa kolka malakuudka iyo mulkiga wax dhex xasilaaye ma jiro wax dhex dhaqdhaqaaqaana ma jiro hadduu jiro jabbaarusamaawaati walardi uunbaa daalacanayo oo yaclamu khaa-inatalcyunin wamaa tukfi suduur yaclamu sira wa ahfaa ilaahay wax ka qarsoonaan karaay ma jiro wax kasta ood samayso hoos haddaad u samayso waxaweeye ku ogyaha kol haday sidaa tahay fat-dob ayuhalmiskiin hadaba hoy edebso buu yihi miskiinkan ظaahira وabaطila bayna yaday الlaahi tacaalaa ilaahay hortiisa ka edebso taأdub اlcabd الdliil adoon duleysan edebsigii almudnibi oo dambaabay fii xadraة الmalik الjabaari اlqhaar wuxuu yidhi addoon dembi galay oo dulleysan oo nin boqorahoo aada u xoog badan oo qahaar ah hortiisa jooga ninkaasi siduu u edebsan lahaa oo kale uu edebso boqor jaa-irah oo jabbaar ah addoon intuu qalad ku dul galay oo la hor keenay hortaagan qaabkuu isu ilaalin lahaayoo kale isu ilaali buin addoon dulleysan baad tahay oo xaqiir ah oo dembiile ah ilaahayna waad horjoogtaa allihii meliga ahaaiyo jabbaarka ahaaiyo qahaarka ahaa baad mar walba hortaagan tahay marwalba kolka waa inaad adigu isdhowrid ku jirto isilaali baa lagu leeya mar walba wajtahid ku dadaal alla yaraaka mawlaaka inuuna allahaa kugu arag xaysu nahaaka meeluu kuu diiday walaa yafqudaka inuuna kaa waayin xaysu amaraka meeluu kuu dirayna waxaad ku dadaashaa buu yidhi meel uu alla kuu diray inuuna kaa waayin meeluu alla kuu diidayna inuuna kugu amrin ku dadaal walan taqdira mase karaysid buu yidhi ala dalika sidaa ilaa biantuwasixa awqaataka inaada awqaadaada qaybisa mooye wuxuu yidhi isla joogiddu inaad isla joogto oo xaalad kasta aada iska warhaysaay suurtagalkuma ahaa inaad wakhtigaaga adigu qaybisa mooye wd iskula joogi kartaa waktigaagu haduu kuu qaybsan yahay nidaamsan yahay towsiic waad wazic bicawni illaahi waqtaka wasrifa kula bima huwa laaiqun somn war intaad waktiga qaybiso wakti walba wax u laaia qaabili au markay kuu qaybsantaay adwal leedahay jadwalyowmi aada ku shaqaynayso kolkaad soo toosta ka bilaabmaya oo kolkaad seexata ku dhammaanaya jadwalulyawmiga kolkaad leedahay unbay isla joogidi kuu suroobi laakiin haddaad iska soo toosto maanta oo dhanna aadan wax war isaga haynin oo wax kuu kala nidaamsaniba uuna jirin ilaa kolka dambe hurdadii dambe aad sidaa ku gaadho dee wax kuu kala nidaamsanibo ma jirooo awqaaddaadii inaada ilaalisaay suurtagal maaha de ilaa bi an tuwasaca awqaataka inaad awqaaddaada ilaa bi an tuwasaca inaad soocda mooye qaybiso mooye oo soorto awqaatika waqtiyadaadii waqtiyadaada kolkaad adigu qaybiso wa turatiba awraadaka awraadaada aada ratibatoo wardigu waa wadiifada shakhsiga un min sabaaxika ilaa masaa'igka waa beriga ka bilow ilaa galabta laga gaadrho haddaba fasu war bal hada dhegeyso ilaa maa yulqac ileyka waxaa xaggaaga loo soo tuuraya oo min awaamir illaahi tacaala calayka ilaahay waxyaalihii uu ku diray ah minxayu min xiini tastayqidu kolkaad toosta laga bilaabo min manaamika hurdadaada ilaa waqti rujuucika taniyo noqodkaaga inta laga gaadhayo ilaa madjicika jiifkaaga wxuuyidhi bal haddaba waxaad dhageysataa waxa laguu sheegaya ee awaamir ilaahayah ee ka bilaabma kolkaad soo toosto ee ku dhammaan kolkaad seexanay dambe intaa waktigiibaa laguu nidaamin eh bal adigu nidaamkaa dhagayso buu yidhi deedna taa isku eg hadday taasi ku dhadhanto kor uga sii soco haddaad tanba ismaransiin weydo dee dib isugu noqo adigu fa sugu dhagayso ilaa <muchas> maa yulqaa ilayka waxaa laguu tuuraya ee min awaamir illaahi tacaala ilaahay awaamirtiisa minxiini tastayqadu kolkaads tastayqidu kolkaad soo baraarugta laga bilaabo min manaamika ilaa waqti rujuucika taniyo noqodkaaga ilaa madjicika aada u noqonayso laga gaadho faslun fii aadaabi al istiqaadi min annowm hurdo ka soo ka ciddii aadaabteedii buu sheekhu ka bilaabay kolkaad hurdada ka soo kacayso qorsho kaga soo kax iskasoo so toos un ma aha qorsho kusoo toos halkaasoo tooska laga bilaabo ilaa seexadka dambe inta laga gaadhay shaqadaadibaa lagu siinaya shaqadaa lagu siiyo si See toosa u qabso kolkaasaad nin isla jooga noqonaysaaye dee keligiiba ma ahee kutub badan oo sidaa kuugu tartiibinaysaay waa kuwa jiira دنا وحون فإذا استيقظت من النوم كل كثر جدا كسر كعذ في الشهيد أن تستيقظ إن أتسيد إذا بات الفجر طلوع الفجر فجر كذا شديس سكهر وليكن هن قضاء أول ما يجري على قلبك وح قلبك جاك كسر ضع ولسانك يا عرب ذكر الله تعالى إلهي ذكر جيس هن فقل عند ذلك كل كثر الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا إليه النشور wuxuu yidhi warhoysideedaba kolkaad soo toosto eada hurdada ka soo toosto fadiilo weyn si aada u gaadho asalba horta waxaad ku dadaashaa fajarka hortii inaada soo toosto wakhtigaa hore soo toosida la soo toosayaay waxaa weeye howl culos fala rakcataani min asalaati bilaylatin kanzun bidaari lkhuldi samuna kulahayn waxa weeye xilligaa hore soo kicidda la soo kacaay waa xilliga wax la qhaniimaysto ee adoos hurdo uun inaa salaadii subax aadaankeedii kugu duldhaco dabannimo ma ah bal horta salaada subax ka hor inaad soo toosto isku eeg waa tajribadii is-eeg baa lagu leeyaha naftaada tajribe baa lagu leyahay waxaad ku tajribaysee koowaadi ha noqdo soo tooskaagu salaada subax inuu ka horeeyo oo inta habeennimada lagu jiro waa wakhtiga wax la kala guranaya ah inaad wax kasoo gaadho dadka wa wanaagsani kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bil ashaari hum yastakfiruuna kuwa laleeyahay weeye هبين كبا إن يربي كسيحدان وحي سيحدان قليلا من الليل ما وإن يربي سيحنيان هدانا إيغو عاوة من انتي بدني تاقنا أيا هرابتي استغفار بالله و وبالأسحار هم يستغفرون ومعاك استغفار سنة حالا يوردن وحيو تاقنا بو استغفار سنة waxaad xalay oo dhan u taagn inna naashiatleyli hiya ashadu waan wa aqwa muqiila war habeenka hawsha la qabsado way ka awood badan tahay hben dharaartii waxaa la qabsanay hiy ashad waan wey kolka waxaa weeye habeen waxqabsiga la rabaa haddana iyagoo habeenkii oo dhan waxqabsanayay ayay haddana hiraabtii istikfaar la kala baxayaano waxay xalay oo dhan samaynayeen inuu qaladba ahaa ووح إلهي كعريسين يبو نقضى عمل قاضي تاسيب كاستغفار سنة والذين يوتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون وكوا وضد انت عمل كي كود حتيران هدنا عمل كي أي حالة يوردن هايين يهدنا كبقى يامبا ويريهين بلود إذا بدر إلهي حالة يوردن لهورتاق نيد إلهي ويدن بداف wixii aan xali oo dhan hortaada ku samaynayay wax hagaagsan hadduuna ahayn ilaahaw ii dembi dhaah wabilasaarihum yastaqhfiruun sidaasaa la doonayaye laakiin inaad iska seexato ood caawo oo dhan hurudo oo aroortiiunoad soo toosto aroor soo tooskaasuoba kaala dagaalamaya shayddaanku oo siduu rasuulku inoo cadeeyay sala allahu calayhi wasalam addoonku kolkuu seexdo halka qadaadka ah iyo saddex guntimood shaydaanku kaga xidi deedna shaabad buu ku dhufan calayka laylun tawiilun farquud habeen dheer baa ku haya war iska hurud buu ku leah maxaan hurdi deedna ruuxuu kolkuu soo tooso ee uu ilaahay xuso mid baa furn hadduu weysaystana tii <sumption> labaad baa furmi hadduu dukadana tii <sumption> saddexaad baa furmi deedna isagoo nashiida naftiisuu wanaagsan tahay ayuu waaberisanayaa haddii kale isagoo khabiisu nafsi ahoo kaslaan ah ayuu waagu u beriyayaa kolkaad deedna soo baraarugto wax qalbigaaga kusoo dhacaa iyo wax carabkaagu uu ku hadlo waxa u horeeyay ha noqda ilaahay xuskiisao waa inaad tidha alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amaatanaa wa ilayhi nushuur alxamdu lilaahi ilaahay baa ma hadle alladii alihii axyaanaanna nooleeye bacda maa amaatanaa intuuna dilay dabadeed waa soo toosinta hurdada dabadeed wa ilayhi nushuur soo bixinta qabriyada dadka lasoo saarina حقا لا ليسو صوصاري أصبحنا وأوى بريسني وأصبح الملك لله إلهي ملكي والعظمة عظمة إيا والسلطان لله والعزة والقدرة لله رب العالمين عزة إيا قدرة إلهي بان إسكالي الله رب العالمين كه أصبحنا على فطرة الإسلام وحنكوها بريسنا إسلامك كالدين تيسي وعلى كلمة الإخلاص وعلى الدين نبينا محمد دين صلى الله عليه وسلم الدين نبينا محمد وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين سيدا صادر اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور وحوية الروح كل الرية أذكرت سوكسوك يا اللهم الله بك أصبحنا أذان كو وبريزن وبكام أمسينا أذان وبك نحيا أذان كو نولا وبك نموت أذان وإليك النشور صوب ذي حق <applause> اللهم إن نسألك الله وحنا كو سنين أن تبعثنا إن النصوص في هذا اليوم وأن إلى كل خير وحكستو وناجا ونعوذ بك وحان كام جرينا أن نجتري حينا نقرنو fiihi yowmka dhexdiisa suucan xumaan aw najurahu ama aan soo jiidno ilaa muslimin ruux muslima aw yajurahu axadun ilayna ama u ruux xagga nooga u soo jiido ilaahayo waxaan ku weydiisanaynaa khayr oo dhan inaada noo dirto inaanu qabanno waxaanu magankaaga nahay inaanu xuma guranno maalinkan amase cid aanu annagu xuma u keenno oon u soo jiidno ama cidii ay xuma noo soo jiido nasaluka waxaan ku weydiisanaynaa khayra haada alyowmi yowmkan khayrkiisa wa khayra maa fiihi iyo waxaa dhexdiisaa khayrkiisa wa nacuudu bika waxaan kaa magan gelaynaa min shari haadalyowmi wa shari maa fiihi yowmkan sharkiisa iyo waxa ku dhex jiraba sharkiisa sidaasaan il ahay o magankaaga nahay faidaa labista iyaabaka waad soo toosta ilan kolkii hore waad hurday waad dhar dhigatae dharkaaga kolkaad qaadato fanwi bihi dharqaadashada u niyo imtihaala awaamirillaahi tacaalaa amarkii ilaahay ku dirankiisa fii satri cawratika cawradaada asturkeeda uu ku diray waxdarka digtoonow an yakuuna qasduka inuu qasadkaagu noqdo min libaasika dharqaadashadaada aada uga qasadsantahay mura-aatal khalqi dadka istustidiisa oo fataksira aada khasaarto روحي لن كلك صوتو صوت درقاذا شو صمينا يا ايه كلك اطلرك قاذان ايسا قصدك اذو درقاذا نهانو الهي كامر قاذا شدي عورا دا استر كاذا اوك الهي با عورا استر كاكو امر اتا او درقاذا وحذكا الاليسا اجدد اطلرك اوحراني داتكو هاكو اركان استسنمو ان اذو احوحراتو كلك اوابد خسارة ايسا او اذهل خذوا زينتكم عند كل مسجد وي وقد انزلنا عليكم لباسا يواري سواتكم والريشا واللباس وَالتَّقْوَى ذلك خير. دينا قال كاد السنه اللهم اني اسالك من خيره وخير ما هو له واعوذ بك من شره وشر ما هو له. دع هذه دينا واتكو حران السنه كتبتك كوسي

maye waxa weeye qorsho ku gal baa lagula waxaagoo dhani ha qorshaysnaado fa idaa qasadta markaada u qasado baytalmaa-i waa baytulmaygi baytalmaygi kolka ada u qasado waa aqalkii xaajada lagu gudanayo liqadaa'i lxaajati fa qadiim وحد الرئيس في الدخول الجديد رجلك اليسرى يسرى هذا بده وفي الخروج صوب حدنا رجلك اليمنى يمنا لقطة هذا مديك ولا تستصحب هاي سلا صاحبين شيئا عليه اسم الله تعالى وح مجع إلى هاي كقرن يهاي والرسول هو الرسول كيسو ولا تدخل هجلين حاصر الرأس هذا ماذا حق قاون ولا حافي القدمين أذو الوقا ونهجل وقل عند دخولك الكاد قال بسم الله إلى أهي مجلسا حسن كاد غنايا إلى أهي مجلسا هوس أعوذ بالله إلى أهي من غالي من الرجس النجس رجس النجس كأمان إلى أهي كما الخبيث المخبث كحن وحمين أيا أدتك خبثك كل ذا الشيطان الرجيم الشيطان كي الرجيم كهاي وشيطانك وشيطان كي لفوقي النحرستا الهي لقفوقييي عند الخروج كل كاتصبح السنة غفرانك الحمد لله الذي أذى عني ما يؤذيني وابقى في ما ينفعني أبو الحمد لله الهي إله بام الذي الهي اذهب تكسيه canii xaggayga maa yu-diinii wixii i dhabayey wa abqaa reebay fiya maa yanfacunii wixii i anfacayeyna kolkaad baytilmeyga u qasada buu yidhaahey qadaa-ul xaajo ugu qasado horta kolkaad sii galaysa lugta midig ku horeysii kolkaad soo baxaysana lugta bidix ku horeysii lugta bidix soo saar rasuulkaas sala allahu calayh wasalam sidaa yeeli jiray oo oh, maqaamu tashriifka oo dhanna bidixdaa ee midigtaa lagu horreysiinayaa maqaamka liitana bidixdaa eh, lagu horeysiinayaa kolkaa aada meesha gelayso ismi ilaahay iyo ismi rasuulka midna ha qaadanin madaxu yuuna ku qaawanaanin buu yidhi kabala-aanna ha ku gelin oo adoo cagaagan ha geline kaba xiidhoo si ayna najaaso ku soo raacin مركي أتسيجلي سو الباب كين جيلين إن كينا بسم الله إلهي مجلس أيام خاص قالي أن حس إن أعوذ بالله من الرجس النجس الخبيث المخبث الشيطان الرجيم سيدعني اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث haddaad tidhahda riwaayadii kalena waa sidoo kale ilaahay baan magan galay oo rijsiga najaskaa rijsigaiyo najasku aa isla mid waa najaaso weeye bahalku waa khabiid mukhbis a mid xun oowaxumeeyo wey shaytaan rajiima weye naxariistii ilaahay laga fogeeyey kolkaad soo baxaysana ilaah baa mahad lahoo allaha wixii idhibayeyna iga soo saaray wiii wax ii tarayeyna igu reebay oo cuntadanaynu cunayno

dhagaxyadii uu ku istinjaysan lahaa buu diyaarsanayaa wayan baqii waxaa wanaagsan antucidda inaad diyaarsataan nubala waa dhagaxyadaad ku istinjaysan lahayd qablaiyaameqabla qadaa-il xaajati xaajada gudashadeeda horteed waa qalabkaad ku istinjaysan lahayd nubalka diyaarsigiisa de haddii meeshu ay tahay magaalo inaad dhagaxya soo gurato ood suuliyada ku gurto dadka oo qoryo soo jajabsato ood suuliyada ku gurto taasi dee suurtagal noqon mayso meeshanba wi wixii laga soo saaray inaad adigu haddii nin waliba uu saddex dhagax sii qaato oo ninba saddex dhardhaar ku tuuro dee goormay buuxsami islamarkaaba soo buuxsami mayso eewaa waxyaalahan jilicdasan haddii aada qaadan ورقذات شرا صوف باشرا وحيالها صديقة له وبيها تكون استنجيسنا يساد بنان هداد شوكتنا داد ديار صو ويعد وينبغي أن تعد المبارا قبل قضاء الحاجة ولا تستنجي بالماء إن هذا بيكون استنجيسنا في موضوع قضاء الحاجة هل كان الحاجة ذا قدتون هدنا بيجو oowaxa weye kolkaad meeshan xaajada ku gudata hadday wuxuu god ku dhacay oo libdhay kolkaa dhib ma leh waad ku dulistiijaysan karaysaa laakiin wixiiyo ku hoos yaallo oo bannaan aada dhigtay biyihii kolkaad haddana dusha kaga shubto dulduulkii biyuhu intay najaasada ku dhacaan ayey haddana adigii dibka ugu soo noqonayaan ay ku najaasaynayaan kolkaasaa lagu leyaay dhan uga durub oo meel bannaan intaad tagto biyaha ku-istinjayso laakiin wixii hadduu godba ku libdhay biyaha ka daba tagaay inay dibka ogu soo duulaan taasi suuragal ma ahadib ولا تستنجي بالماء وإن أذن بيكو يستنجي في موضع قلاي الحاجة وَأَنْتَ تستبرئ من البول إن أتكاد إذا إسكه بسطو بيتا نحن نحيي ونطري ثلاثا وبإمرار اليد اليسرى إيقا عن تبيد حمارين أسفل القضيب وشهوس تيذا أدمر سوء يري استبرها كل كاد كاد إذا

ayaa xididkaa hooseee xidid qoonaha hoostiisa yaa lasoo marinayaa oo usha hoosteeda wixii hadhaayow ahaa ee kaadida ku harhadhay ayaa lasoo raacinayaa lasoo daluugayaa weeye alaa sfal qadib وإن كنت في الصحراء هداد مال بنان جوكتو فبعود فوكو عن عيون الناظرين الدتكا كو أركاين بشيء وحنا اسكوى استورين وجدته هداد هاشو ولا تكشف فإيدن عورتك عورة هذا قبل الانتهاء أذن قارن إلى موضوع الجروسي ماشي فريد ليغا عوجي هداد مال بنان وحاجتي هداد سولي قشاية الباب كي بابا حيراتي دروبنا kolba meeshuu ku yaalo ama dadka ha ku dhowaato ama haka durugsanaatee kolba meeshuu ku yaalo ubaad geli mga muqushaad glsay haday meel dadka ku dhow tahayna meea dadkau dhowubad gli haday meel dadka kafogtahayna mees tahayubadgl lakin banaan haday tahay durugbu kule oo libi dadka indhahooda ka qarsoonow waxna weliba dadka iska xijisii hadaad hesho

maantaoo dhan haddaad sii socoto wasii muuan maantao dhan hadaad ssocoto waa sii muuqan hana fogaanin bay kulehin hana faydanin o hadaad sii adxaydato iyadoo qaawanidaadiibaa la arkiye haddaadse waa durki tidhaahdana dee libdhiba maysid weligaa waa sii muuqanuun qarsoomiba maysid waa kolkaad helayso kule ولا تستقبل الشمس عد عدها قابل ولا القمر ضيحانها قابلين ولا تستقبل القبلة قبلة هاو سني ولا تستدبرها ورع العد عد يضيحها قابل بوجر قبلة ها قابلين هنا ادب الجيذن وي انتبا اسكا ولا تجلس فريسا في متحدث الناس دادكو ما هاي كوشا كيستان اتقل لعاني وكي حديثكو هاي war meelaha dadku ay ku sheekaystaan ay isugu yimaadaan waa sheekada saxda ah sheeko qalada meel ay ku sheekaystaan haba ka kala tagaane haddaad kaga xaarto sheekada qaladkaa meeshii lagu sheekaysan jiray dadkiibaabad ka kala kaxayneysaa laakiin meelaha sheekada saxda a lagu haasaawo bannaanada hays dadka ha ka fadhiisanin bel haddii kale lacnad bay arintaasi kugu keenay warwixii waxaan sameeyey muxuu ahaa walaa tabul ha kaajin filmaa i raakidi biyaha fadhiya intaasoo dhan waa manhiyaadii axaadiita kusoo aroortay biyo fadhiya ha ku dhex kaajin wa taxta shajarati lmuhmirati geedii midhaha lahayd hoostooda walaa fil juxri godkiina haku kaajin geed midhale hoostiisa ha ku kaajin buu yidhi waa geedka midhaha bixiya xilliga yuuna midhal ahaaninbe-eh godka duleela hadduu doono mustadiirba yuuna ahaanin oo mustadiil ha ahaado sarab ha ahaadee waa isla miduuna meel jeex ah hala eeganin xayawaan daciife ku jiri karo oo ada wax yeeli karto ama ku qawi ah ku jiri karo oo adi wax ku yeeli karee meelahaa iska ilaali godadka iyo meelaha jeexjeexan dulduleelada وحذر الأرض الصلبة لول أذق ما إسكاب إلى علي بوش لول الأرض الصلبة لول كأذق إسكا أو لول وحوي كل كي كاذي أما الصحراء جل عسن مال أذق الله فريسة وحوي ويفرطار يسادي كاذي دي ماشان كل كي كورد waxay u kala duulaysaa meelo fara badan oo dee way ku soo gaadhaysaayoo way ku najaasayn al ardo sulbata iska ilaaliyamasalba dhulka adag saxrada jidcda saniya waxaa laga ilaalinayaa iyo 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 kaadidii si ayna duulduulku ugu samaynin waamahaba riixi dabayshu meeshay kasoo dhabanaysana iska ilaali buu yihi maxaluul hubuubi riix meesha ay dabeyli kasoo dhacaysa ixtiraasan min arashaash duldul baad iska ilaalinaysaa waa liqowlihi sala allahu calayhi wasalam waxa waxaasoo dhan loo ilaalin hadalkii rasuulka ina caamata cadaabi lqabri minhu cadaabulqabriga inta u badani kaadida duldulkeeday ka timaadaa innahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiirin waa kii xadiidku ahaa dadkan labadan qabri waa la cadaabayaayoo wax waaweynna looma cadaabayee mid namiimu dadka la dhex socon jiray midna kaadiduna iska ilaalin jirin duulduulkeeda waatakii fii juluusika cala arijli lyusraa waxaad cuskataa buu yidhi kolkaad fadhida lugta bidix walaa tabul hakaajin qaa'iman adoo taagan ilaa can daruuratin dani inay keenta mooye kolkaad fadhiisato lugta bidix cusko oo culeyskaaga saar lugta midigna faraheeda intaad dhulka dhigto cilibteedana kor u qaad waa ashal baa laleeyahay khuruujulkhaalijka way u sahlooni badan tahay sidaasi midigtana waa lagu ilaalinayaa rasuulkiina waa lagu raacayaa sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi lugtaas kolkaad taagni iyada haba ku kaajin buyle inay dani keenta mooye hadday dani keento taagnida waa lagu kaaji oo rasuulku buu ku kaaja ataasubaadata qawmin fabaala qaaiman meel qashin qubay intuu tagaybuu rasuulku taagni ku kaajay kolkaa dan baa keentay oo rasuulka dhabarkaa xanuunaya iyo maye xagashaa xanuunaysa iyo may meeshanaaba meel la dhex fadhiisan kari aan ahayn oo qashin ahayd iyo

ويحيسو يسو هدو حتى مباحية يهي تشريع بكوسة ليسي يهي او ما نقنا يا مباحة وحو وحكم الشرق يسوي يسو أجري كهي إلا للضرورة واجمع وجمع كل ما في الاستنجاء بين استعمال الحجر والماء به يطقح كل ما كل كاد استنجي سن به يطقح لبدا اسراعي وفيه رجال يحبون أن يتظهروا وكيل لهم عن أهل القبا أكيد أنت رسول كوي يربو جيله ما إذن أما يمحط سميسان كل بيها نكو يستنجي سنة يرقحا. واجمع كل مفل استنجاء بين استعمال الماء والحجر فإذا أردت كل دونت على تسانع على أحدهما مد ان هداد اناد كود دي ستاد فالما او بيها فضل البضن هداد بي ايب اقاح وصح هداد ان انو دميد بيها فضل البضن وان اقتصرت على الحجر هداد اقاح لكن كود فعليك كركا غوحا ان تستعمل إنا استعماش ثلاثة احجار وصدّح مسحضوت با الله ربا اقاح تردي سوح با الله مرحبه مرين تا oo weliba daahiratin saddexduba daahir ahee mid najaasaa iyo mid mutanajisa midna medna... kuu noqon mayso munashifatin meeshai goyneysa lil cayni caynti waa qaalic baa la doonayaa tamsaxu bihaa <tosiknya>, aada ku masaxaysa maxala najwi waa qoyaanka meeshiisii ayaad ku masaxaysaa meeshii wax ka soo baxaye wax ka go-ay ayaad marinaysaa maxalu naju baxaysu laa tuntaqilu si ayna u dhaqaaqin a najaasatu najaasadu can mowdiciha meesheeda oo waa inuna intiqaal la imanin walaa yantaqilayo walaa yadra-a calayhi aakharuun shuruudda waa kii adee kutubtaadi kusoo baratay وكذلك الصدا سوكرا تمسح القليب أشا وحاتكم مسح في ثلاثة مواضع عصد من حجرنا فإن لم يحصل الإنقاء بثلاثة حدينا النظيف نماذي صدح حظا مسح حصيلين فتمم خمسة شن مايستر أو سبعة نما تضب إلى أن ينقي إلى أكن نظيفه بالإطار وترين فالإطار مستحب إطار كوا مدل السنية والإنقاء نواجب وي ما شئنا نظيف سيد وواجب طبعا بقى حدا يكون نظيفين ووح كي رأينا كن نظيفين <applause> طبعا مسح كن نظيف ما شئ كل كي نظيف وده طبعا كن نظيف وده مد وترين كوبية تمنعيانا كماري سجنا طب قمر كإنقاء نواجب إن دونها كن نظيفه إطار waa sunno weeye laakiin isagoo hal ku nadiifoobay laguma dayn karay waa in saddex la gaadhsiiyo weye haduuse saddexdu nadiifin weydo halkuu ku nadiifoobaa la gaadhsiinaya meel dooniba ha ahaatee kolkii uu meel witriga ku nadiifoodo axsan haduu meel shafciga ku nadiifoobo witriye sidaasay noqonaysaa walaa tastinji hastinjysan in bilya dilyusr ilaa bilyo dilyusra gacanta bidix mooye وقل عند الفراغ من الاستنجاء كل كاد استنجاء لما يسنى وحات لها اللهم طهر قلبي وبعد الخروج من الخلاوي وكل كاد استنجاء دين وات لما يسنى ماشي بعض. لكن هذا هل كي قدها هي تكتشرة هذا هذا اللي بما يسد بها الله قولها أقول ايه دا اللهم ظاهر قلبي من النفاق إلهه قلب جي النفاق كظهير منافق نما قلبك إلهه إله كظهير وحصن فرجي إلهه فرجي إلالي من الفواحش فالحمو ينكك كإلالي كا ودلوك يدك قعدت كج جيبي بعد تمام الاستنجاء استنجاء ذا كل ما لما تضب بالأرض الأولكة أو بحائد أم الجدار ثم اغسلها كدب